da wadayaal ku soo dhawaada saxaafi filim sawidiin soo gudbisa barnaamijyada aynu ku falanqaynay jilayaasha shirkadda Bollywood ee dalkaasi Hindiya kuwada ugu caansan. Barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa Govinda. Govinda waxaa la yiraahdaa magaciisa oo dhammaystiran Govinda Arun Kumar Ahuja. Waxa uu dhashay 1963-dii 12-kii bisha December. Waxa uu ku dhashay Mumbai, gaar ahaan maharashta ee dalkaasi Hindiya. Govinda aabihiis Arun Ahuja waxa uu ahaa jilaha ka mid ah kuwii ugu wanaagsanaa 1940-maadkii. Hooyadiis Nirmila ayaduna waxa ay ahayd atriisho iyo weliba heesa. Walaalkiis Kirta Kumar waa atoore producer iyo weliba director. Walaashiis Kamini Khanna waa qoraa, music director iyo weliba heesa. Govinda adeerkiis wuxuu caawiye ka ahaa directorka, Hirisha Kish muqraji samayntii filmkii Tambadan. Govinda waxaa jacayl u qaaday gabadha dumaashida u asiin oo adeerkiisa Sunita. Govinda waa uu ka aqbalay jacaylkeedii. Govinda waxa uu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu wax la qabto. Sanadku markuu ahaa 1987-dii bishii Maarso 11-keedii ayay isguursadeen. Muddo 4 sano ayuu guurkooda qarsoodi ahaa. Waxa u jooga laba caruur ah. Gabadhooda waxaa la yiraahdaa Tina Ahuja, wiilkoodana waxaa la yiraahdaa Yash Fardan. Govinda gabadhiisa Tina Ahuja waxa ay sameysay filimkoodii koowaad ee Bollywood sanadku markuu ahaa 2015-kii. Waxa uuna ahaa filimka Second Hand Husband. Govinda waxa ay qaraabo dhow yihiin jilayaasha Vinay Anand, Krishna Abasheekh, Arya iyo Arjun Sin oo ay ilmaadeer yihiin Ragani Khanna, Amit Khanna, Arti Sin iyo directorka Jamandara Kumar Ahuja. Waxa kale oo ay xidid yihiin directorka weyn ee Davandara Sharma. Daawadayaal, intaas waa ehelada aadka ugu dhow Govinda oo ka tirsan shirkadda Bollywoodka. Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii aynu kaga hadlaynay jilaaga caanka ee Govinda. Govinda jinsiyad ahaan waxa uu kasoo jeedaa Punjabi. Waa qoys asalkoodii uu galo qabiilka Sindhaha. Aabihiis Arun Kumar Ahuja waxaa lagu xasuustaa filimkii Awraad ee sanadkii markuu ahaa 1940-kii ee uu iska lahaa directorka caanka ah ee Mahbuub Khan. Govinda aabihiis waxa uu soo saare ka ahaa hal filim. Waxa uu noqday filim aanan guuleysan, kadibna xanuun ayaa la soo dirsay. Intaas markii ay qabsatay qoyska Govinda, qoyskoodii waxa ay deganaayeen Bangalore oo ka tirsan magaalada Mumbai, wadada Carter Road. Waxayna kadib u soo guureen waqooyiga magaalada Mumbai, xaafadda Subarba, halkaasi oo uu Govinda ku dhashay. Waxa uuna ahaa yaraanka lixda ay wada dhasheen. Waxaa yaraantiisi loogu wicijiray Chichi oo macnaheedu yahay faryareyda ama yaraanka reerka ama guri dambayska. Govinda markii uu qaatay shahaadada Bachelor Degree of Commerce, aabihiis ma uusan rabin inuu kusoo biiro jilinka, balse Govinda oo daawaday filimkii Disco Danza ayaa cajalad ay ku duuban yihiin heesaha filimkaasi guriga keensaday, bilaabayna inuu barto qaabka uu u ciyaari lahaa. Waqti badan kadib, qaab ciyaarkii ayuu la keenay. Wuxuu shaqo ka bilaabay shirkadda la yiraahdo magaceeda Alguyan Advertisement, kadibna waa uu isaga tagay. Govinda waxa uu hogaamiye ka noqday filimkii Tan Badan uu adeerkiis iska lahaa. Waxa uu ku xujiyey Love ID Ziggy sanadku markuu ahaa 1985-tii bishiisi Juun, balse waa uu dib dhacay. Govinda filimkiisii koowaad ee si toosa masraxyada looga sii daayay waxa uu ahaa Ilzaam 1986-dii. Waxa uu noqday filimkii shanaad ee ugu lacagta badnaa sanadkaasi. Waxa uu soo saaray filimo badan, wuxuuna badi la jilay atirishada la yiraahdo Neelam Kathaam. Waxa uuna la jilay filimadii kala ilaa shan filin sanadihii 80-maadkii. Filimadaasi waxay kala ahaayeen Love ID Ziggy, Khuda Garzi uu la jilay sanadku markuu ahaa 1987-dii, Hatia 1988-dii Daria Dil, 1988-dii Jeet Hain Shanshi, 88-dii dhammaan filimadaasi waxay ahaayeen kuwa guuleystay. 1989-kii Govinda waxa uu la shaqo bilaabay directorka caanka ee David Dhawan. Waxa uuna la bilaabay inuu sameeyo filimkii caanka ahaa ee soo baxay sanadku markuu ahaa 1989-kii oo uu noqday filim blockbuster. Govinda iyo haddaynu guda galno dadka ay aadka isugu dhawaayeen ee ku jira jilayaasha Bollywoodka, waxaa ka mid ah Govinda iyo Shakti Kapoor. Waxa ay wada jileen 42 filin. Koodi ugu dambeeyay waxa uu ahaa Naughty at 40. Govinda iyo Qadar Khan waxa ay wada jileen 41 filin. Filimkoodii ugu dambeeyayna waxa uu ahaa Deewana Mein Deewana, waxaana filimkaasi la sii daayay oo shalay mooyinka la saaray muddo 10 sano kadib xilligii la duubay. Govinda iyo Shakti Kapoor iyo Qadar Khan waxa ay wada jileen in ka badan 22 filin. Govinda iyo Johnny Lever wa Ahmadiyya waxa ay wada jileen 22 filin. Govinda iyo Satish Kushik
وها اي ودا جيرين افر اي توما فيلم فيلم كودي اوو دنبيينا وها وها دو نوت ديستراكت غوفيندا اي بريشر وال وها اي ودا جيرين وا نا نا منها ما اسبوك افر اي توما فيلم غوفيندا اي سنجيدود وها اي ودا جيرين تدوبا فيلم غوفيندا اي نيلم كوتن وها اي ودا جيرين توبان فيلم شان او اي ودا جيرين سيدي تماتكي اي شان كدنبيسو او سغاشنكي وخي كدنبيا غوفيندا اي كريشا كابور وها اي ودا جيرين توبان فيلم غوفيندا اي جوي شاولا سيدي فيلم غوفيندا اي شيل باشيتي شان فيلم كوفيندا iyo udud naareen waxay ahaayeen laba aad u saaxiib ah afartan filin oo uu jilay kuvinda waxa uu udud naareen ka qaaday in ka badan 100 hees sidoo kale kumar saanu vinod ratur abajid iyo san iyo sanu nagim ayaa ayaguna heesa badan ka qaaday kuvinda albumkiisa koowaad ee heesa waxa uu soo saaray sanadku markuu ahaa 1998 kii u dambeeyay waxa uu soo saaray sanadka 2013 wuxuuna ahaa guura teranayn waxa la qaaday atriishada heesaga ee buja posi dabada kun yusuf dadii goofinda waxa uu dharbaaxa ku dhuftay aktarka caanka ee santosh ray xilli ay ku guda jireen duubista filimkoodii main hay to honey money ee lagu duubay magaalada mumbai magistering provila magistering courti labada kun yusuf dadii ayaa koomida looga yeeray dacwadii ahayd inuu dharbaaxa ku dhuftay aktarka caanka ee santosh ray maxkamaddu kiiskaasi markay ay qaaday goofinda waxa lagu xukumay inuu raali gelin buuxda ka bixiyo dharbaaxashadii uu ku dhuftay aktarka caanka ee santosh ray goofinda waxa uu maxkamadda ka sheegay inuu san af waxba afraa ligelintiisa isan waxba tareen balse warqad uu soo qoray uuna u soo gudbin doono saaxiibkiisa cafisna uu weydiisanayo maadaama maalintaasi uu xanaaqsana haddaynu taariikhaha goofinda wax ka sii taabano 5 Janaayo 1949 goofinda ayaa dhaawac soo gaaray xilli uu wadada ku sii jiray isaga oo u socday goobtii duubista filimkoodii khudaar gaarigiisa ayaa mid kale ku dhacay dhaawac ayaa madaxa ka soo gaaray balse goofinda muusan hakinin duubistii ilaa habeenkii ayuu goobta ku sugnaa qaybta uu kulahaa filimkaasna waa uu dhameystirmay daawadayaal ha moogaanina inaad tirahdaan subscribe saaxiib filimis oo aad had iyo jeer idin soo gudbisa taariikhaha jilayaasha caanka ka Bollywoodka waxaan kaloo idin xasuusinaynaa inaad fikirkiina idin ku rabta inaad ugu reebtaan qaybta commentiga inagoo isku duwanaa saaxiib filimisna waxaan idin kaga tageynaa sidaa iyo nabadgelyo.
تقصر.